madax dhaqameedka uqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag iyo waliba maayir ku xigeenka degmada Ceerigabo way weelinayaan qaar ka mid ah gudidii kampeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay mid ka mid ah howlasha magaalada Ceerigabo ayaa waxay ugu horeyn baahanbaliyay iyo taageero u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxayna sidoo kale madax dhaqameedkan iyo mas-uuliyiinta madaxweynaha cusub ka codsadeen in wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Bood oo ahaa sulki sida weyn ugu ololeeyay xilligii kampeenka xisbiga kulmiye ku jiray gobolka Sanaag oo mar labaad u magacaabo wasiirka biyaha iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa waa hambalyo iyo taageero madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa baanu ka taageereynaa waana hambalyeynaa waxaan leenahay hambalyo hambalyo halka ka hambalyeynaa labadii xisbi ee kale doorashada laga helay tartan baa la galay tartanka waa la garanayay in walowre ku guulaysanayso kulmiyaa ku guulaystay haddii uu ku guulaystay dalka isagaa maanta hogaaminaya waa ku habal yeeraynaa ee wuxuu yidhaa tiigso ka hor ogogay dadaal iyo tarbiya tabarta weeyaan war Muuse hadduu maanta rabay aynu hambalyeyn oo kula shaqayno isagana waxaa leenahay noo soo dhis dowlad fiican oo dadku kalsooni ku qabaan wada shaqaynta shacabka iyo dowladda isku xidha madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkiisa ku guuleystay doorashadii Soomaaliland ka qabsoontay 13kii bisha waxaan kale oo hambalyeynaynaa komishinkii qaranka waxaan kale oo hambalyeynaynaa xisbiyadii tartanka ku jiray ee iyagana laga helay sida fiican u hanay hambalyo iyo taageero iyo buugaadin uga diraya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa waxaan kaloo hambalyeynaynaa labadii xisbi qaran ee haneeyay doorashada la galay Uxud iyo Wadani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland guul bay gaadhay halkan waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga maanta talada ku soo baxay madaxweynahana waxaan leeyahay ummadda waxa deeqda cadaalad shacabkana waxaan leeyahay ummadda waxa deeqda nabadgelyo waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weliba xilgeed ku magac dheer waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow hambalyo bogaadin madaxweynahana waxaan leenahay ilaahay xilkaanku ugu asturo adiguna cadaaladda ogow baanu hambalyeynaynaa waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi xildhiid hambalyo hambalyo madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad dalka cadaalad ku hoggaamisid sidii laga rajaynayo inaanad ka baaqsan waanu ku hambalyeynaynaa hambalyaanu leenahay hambalyo hambalyo waxaanu hambalyeynayaa madaxweynaha ma xal ku guuleystay doorashadii Muuse Biixi Cabdi xildhiid waanu la qaadanaynaa dadka halka fadhiya waa dadkii ugu cuslaa oo kulmiye ahaa oo nala shaqaynayay oo talada iyo tusaalaha iyo hawsha mar walba la gara taagnaa inaan hambalyada kala qayb galno dadkayaga iyo xusbigaya kulmiye waan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xildhiid iyo madax hambalyo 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 baan leenahay aan salaam iyo bogaadin u diraynaa madax u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa waxaan leenahay hambalyo hambalyo madaxweyne in badan baad koonfurta Sanaagis aragteen maalintii isku keen dambaysay 10kii subaxnimo maalintii Ceerigabo kugu dambaysay ololihii aan olole kaliya ka dambeeyey waxay nuusiri waad ogtahay haddaan ururkii afaka ahibay ani orodkay waa intii hore haddii wax xumaadaan muga eebba Muuse iskale waxaanu si cad ugu hambalyeynaynaa oo aan xafladda tan u qabannay inaynu hambalyeyno madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenkiisa ayaynu maanta u qabannay waxaan leenahay mudanayaal madaxweyneyaal ku soo dhawaada wada hambalyeynaynaa aad iyo aad baana dadku meelay joogaanba idinku hambalyeynaya oo u mahadnaqaya labadii musharax laga helay xilka oo iyaguna iyagoo si fiican u hambalyeeyey hawshaana uga gudbay ayaan u hambalyeynaa Cabdiraxmaan Axmed Nasir Star TV magaalada Ceergaabo.